kulanti wanaagsan. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta saldhigga ciidamada ee ku yaalla Cali Cadeh tuulada la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. ciidamada Itoobiyaanka ayaa halkaasi gacanta ku haya ayaa iskaga baxay, waxaana ciidamada Itoobiyaanka la socday oo halkaasi iyaguna ka baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. wararka ka imanaya deegaankaasi ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay burburiyeen saldhiggaasi koorintii halkaasi aanay faaruqinin. ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegayaa ka bixitaanka halkaasi ay ka baxeen inuu ka dhashay markii hubka waaweyn lagu soo garaacay, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali. Itoobiya ayaan wax hadal ka soo saarin ka bixitaanka ciidamadoodu ay ka baxeen saldhiggaasi. toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ayaa ciidamada Itoobiyaanku waxa ay ka baxeen oo kale saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada halkaasi aan ka dheerayn ee la yidhaahdo Moqokori. qaar ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada ka socda Midowga Afrika ee AMISOM, qaarna waxa ay ku socdaan heshiis gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Itoobiya. haddaba lama oga ka bixitaanka ciidamadan Itoobiyaanku ay ka baxeen deegaamadaasi iyo saldhigyadii ku yaallay in haba yaraatee wax xidhiidh ay la leedahay xukunka degdegta ah ee dowladda waddanka Itoobiya ay dhowaan soo rogtay. ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam de Selam ayaa qirtay markii ugu horreysay in kala badh dadka waddanka Itoobiya aanay haba yaraatee wax codo ku lahayn baarlamaanka dhexe ee waddankaasi. ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay waa sida uu tilmaamay in 94% dadka ku dhaqan waddanka Itoobiya aanay wax masalada ku lahayn baarlamaanka, inkastoo ay u codeeyeen buu yidhi mucaaradka, iyadoo dhibaatadu ay ka dhacday buu yidhi habka la isku soo doortay ee waddankaasi. doorashooyinkii ka dhacay waddanka Itoobiya sannadkii aynu ka soo gudubnay ayaa xulafada ka talisa waddanka Itoobiya waxa ay ku guulaysteen dhammaanba kuraasida baarlamaanka ee waddankaasi. hadalkan ayaa waxa uu soo baxay iyadoo waddanka Itoobiya ay ka dhacayaan rabshado iyagoo kale aan hore loo arkin tan iyo 1991-kii oo dowladda lagaga soo horjeedo, waxaana rabshadahaasi ay keeneen in dowladda waddankaasi ay ku dhawaaqdo muddo 6 bilood oo xukun degdega la gelinayo waddanka Itoobiya. ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel oo booqasho ku tagtay waddanka Itoobiya ayaa hogaamiyaasha waddankaasi ugu baaqday inay cagta u dhigaan tallaabooyinka lagaga hortegayo rabshadaha iyo bannaanbaxyada ka dhacaya waddankaasi. ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka oo booqashadeeda Itoobiya ay qayb ka ahayd booqasho ay ku soo martay 3 waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika ayaa waxa ay sheegtay in heshiisyo kala duwan ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Haile Mariam de Selam kadib markii kulankaasi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalku waxa ay ugu yaboohday dowladda waddanka Itoobiya in Jarmalku ay tababarayaan ciidamadooda bilayska si markaasi ay ugu maare helaan inay wax ka qabtaan bannaanbaxyada ka dhacaya waddankaasi. dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay ku eedaysay dowladda Masaarida iyo weliba Eritrea inay ka dambeeyaan qaska iyo fadqalalada ka socota waddankaasi iyagoo sheegay inay qori dable kula dhex wareegayaan waddanka Itoobiya. haddaba Masaarida oo ka jawaabaysay eedayntaasi ayaa mar kale waxa ay ku celisay oo si weyn ay u beenisay inay haba yaraatay wax lagu ku leeyihin amuurtaasi. Masaarida ayaa waxa ay beeniyeen oo afhayeen u hadlay uu sheegay in aanay haba yaraatay wax taageera siinin oo hadday noqoto dhinaca maaliyadda iyo hubka iyo tababaradaba kooxaha doonaya in ay mijaxaabiyaan buu yidhi dowladda waddanka Itoobiya. afhayeenkaasi oo hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi Masaarida ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday waa sida hadalka uu dhigay in Masaaridu ay xaq dhowrayaan madax bannaanida iyo xorriyadda waddanka Itoobiya. waddamada Masaarida iyo Itoobiya ayaa muddo aada u dheer waxa muran uga dhexeeyey sidii ay u wadaagi lahaayeen biyaha webiga Niilka,
sanadahan dambena waxa soo cusboonaysiiyay murankaasi biyaxireenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisanayso webiga Niilku dhulka uu maro. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Weli waxaa inoo soo socda warbixin aanu ku eegayno tababaro saraakiil ka socda wadamada Afrikaana loogu soo gabagabeeyey waddanka Uganda oo madaxweyne Museveni halkaasi uu kula hadlay iyo xildhibaanada doonaya in loo soo doorto baarlamaanka dalka Soomaaliya oo qaarkood ay weli sii wadaan ololahooda doorashada. balse marka hore aan ku horeyne, weli waxaa socda eedeymaha ay isu soo jeedinayaan maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku saabsan dagaalada maalmihii tagay ciidamadooda ku dhex mareeyay meelo ku yaalla duleedka magaalada Gaalkacyo. waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo amuurtaasi ku saabsan, bal marka hore aan eegno warbixintan uu noo soo diray wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji oo uu ku eegayo wakiil ka tirsan amaba xildhibaan aan idhaahdee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey dhinaca Puntland inaanay ka soo bixin dhammaan boqodobadii lagu heshiiyey. magaalada Gaalkacyo ee ka jirto xiisad u dhexaysa maamulada Galmudug ee Puntland islamarkaana salka ku haysa murun la xidhiidha dhul ku yaalla galbeedka magaalada Gaalkacyo ayaa haddana arrimahaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. xildhibaan Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay hareere taagnaayeen mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada Saarison oo dowladda Imaaraadka Carabta ku tababarta duleedka magaalada Boosaaso iyo ciidamada BIS inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida uu hadalka u dhigay, isaguna intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka Carabta ay tababarayso ciidamo beeleed. waxaa ka qayb qaatay in uu joogsado international community-ga, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba. heshiiskii la gaaray oo 4 qodob ahaa, 3 waa la fuliyey, midna wuxuu ka fuli waayey dhinaca Puntland oo ahaa in laga wada hadlo colaadii ka jirtay gobolkan. dagaalka hadda maanta socda waxaa ka qayb qaadanaya oo qayb ka ah ciidankii Imaaraadku ay tababareen oo loo oran jiray Saarison, oo saldhigooda ugu weyn u ahaa Boosaaso aan deegaankaana u dhoweyn 700 iyo 50 kilomitir u jira. sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalka maanta ka socda magaalada Gaalkacyo ciidanka BST la yiraahdo oo Mareykanka uu tababaro. BST oo macnaheedu uu yahay Border Security. si ay la socotaan ciidankaas waxaa tababara dowladda Mareykanka. ujeedooyinkii loo keenay ama ay gobolka ay noo sheegeen inay u joogaan ujeedooyin ka duwan bayna hadda u joogaan. waxaad ogtihiin inay ciidankii Galmudug oo biyo dhaamis ku jira u qaybinaya saldhigga jeexdin, iyagoo dadka shacabka biyo u qaybinaya, in lagu laayay halkaas ciidankaas iyo dad shacabba. ilaa iyo haddana wadahadalkii ka bacdi waxaa noo caddaatay in ciidanka BS-ka uu qayb ka yahay dagaalka hadda socda. ciidankaasi waxay tababar ka qaateen oo tababar siiyay Mareykanka. agabka ay isticmaalayaan waa agabkii Mareykanka. sida Saarison aqoonta ay leeyihiin iyo qalabka ay isticmaalayaan labaduba ay u yihiin hantidii Imaaraatiga, dowladda Imaaraat ama United Arab Emirates. aan bulshada caalamka iyo dowladda federaalka u sheegaynaa in labadaas hay-adood oo BS-ta iyo Saarisonba shaqooyinkii gobolka ay u joogeen shaqo ka gedisan ay ku jireen, oo ciidan beeleed ay tababareen, qalabeeyeen dagaalka ka socda gobolka Mudug magaalada Gaalkacyana ay qayb ka yihiin. xildhibaanka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay nabadayntii ka socotay magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysay qodayaasha labada maamul inuu ka socon waayey dhinaca maamulka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. dhinaca Puntland ka fuli waayey, annaga isku maqan bay yiraahdeen, welina sidii bay isugu maqan yihiin. marka heshiiska xaggooda ka fuli waayey. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal. haddaba dagaaladan maalmihii aynu ka soo gudubnay u dhexeeyey ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Galmudug ayaa waxa lagu soo warramayaa khaasatan kii dhacay galabnimadii Isniintii ee shalay, in dad fara badani magaalada ay ka barakaceen. mar kale waa kan wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji. dagaalo goos goos ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo,
dirta ayaa u dhaxeysay ciidamada kala tirsan galmudug iyo Puntland waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac Puntland iyo galmudug ayaa midba mid kale ku eedeeyay inuu dagaalka bilaabay oo gobolka Wacolaad ka horinayo dagaaladan ayaa ka duwanaa kuwii hore waxaana labada ciidan ay ku dagaalamayeen galbeedka fog ee magaalada ma jiraan rasaas soo gaaraysay gudaha magaalada marka laga reebo daryanka madaficda oo aad loo maqlayay bakhaarada iyo xarumaha kale ee ganacsi ayaa furnaa waxaana sidoo kale furnaa dugsiyada marka laga reebo qaar ardada la fasaxay dagaal culus ayaa shalay galinkii dambe marka la dhacay xilli laga warsugayay nabadeen ay wadeen odayaal labada dhinaca dadka ayaa barakac bilaabay kadib markii uu burburay wada hadalka odayaasha oo laga rajaynayay natiijo wanaagsan warmurtiyad ka soo baxay maanta xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay xiisada gaalkacyo warmurtiyadka ayaa lagu sheegay in dagaalka gaalkacyo ay ka qayb qaadanayaan galmudug iyo dowladda federaalka ah waxaana lagu yiri dowladda Puntland waxay dhaleeceynaysaa weerarada isdaba jooga ah ee maamulka galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku soo qaadeen magaalada gaalkacyo maalmihii u dambeeyay galmudug iyo Puntland ayaa ciidamo ku soo daabulay magaalada gaalkacyo waxaana korortay cabsida shacabka dadka ayaa u qaxay tuulooyinka iyo miyiga oo ay ka jiraan jiilaal kulul iyo abaaro sii daba dheeraanaya oo saameeyay dadka iyo dunyada Sheikh Abdullahi Kulmi Nadara Universal TV gaalkacyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Saciid Cabdillaahi Kulmiye Nadaara oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Haddaba dagaaladan ugu dambeeyey maaha khasaaraha keliya ee soo gaadhay magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda gobolka Mudug ee magaaladaasi waxa ay la wadaagtaa meelaha kale ee dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinka qaraxyadu ay ka mid yihiin halkaasi ka dhacay waqtiyadii laga soo gudbay. Qaraxii ugu dambeeyey weynaa ee halkaasi ka dhacayna meelaha waxyeellada uu geystay waxaa ka mid ah cisbitaalkii weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ee ka soo jeeda deegaankaasi ee ku dhaqan wadamada Uganda iyo weliba Finland ayaa iska xil saaray sidii cisbitaalka loo dayactiri lahaa mar kale. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan noo soo diray. deeqdan lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadamada Finland iyo Uganda ayaa waxay soo gaarsiiyeen xubnaha dib u dhiska cisbitaalka guud magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyadoo dhawaan cisbitaalku ay waxyeelo xoogli ay ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi. deeqdan lacageed ayaa waxaa loogu talagalay in jaaliyaddu ay kaga qayb qaataan dib u dhiska xilligan lagu wado cisbitaalka guud ee Gaalkacyo kaasi oo daboola waxyeelada adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya. gudoomiyaha guddiga dib u dhiska cisbitaalka magaalada Gaalkacyo Maxamed Jaamac Salaad ayaa umhad celiyay jaaliyadda ku nool dalalkaasi. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa una mahadnaqaynaa Burhaan Abshir oo ka socda jaaliyadda Finland si gaar ahaan magaalada Helsinki oo deeq u fidisay isbitaalka isagoo wakiilka ah jaaliyaddaas. waxaan kaloo soo dhaweynaynaa Cabdiweli, saaxiibkana Cabdiweli oo isaguna wakiilka ah Nuura Warsame oo iyo gabdho kaleeto iyo rag dad kale oo ka tirsan jaaliyadda Puntland ee Uganda oo iyakuna deeq lacageed soo gaarsiiyey mataqaanaa uga tabaarucay isbitaalka Gaalkacyo. waxaan leenaa aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. waxaan anagu guddi ahaan ballan qaadaynaa tabarucaadkaasaad soo dirteen in meeshii ugu habooneed ay tagaan. waxaan kaleeto idiin sheegaynaa in mataqaanaa dayactirkii koobnaa oo aan ku wadnay isbitaalku inuu dhammaystirmay oo dhammaad yahay, mar dhowna waxaan gudagelaynaa oo bilaabaynaa dhagax dhigga iyo aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah xubnaha guddiga dib u dhiska cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo xoogan oo la doonayo sidii dib loogu dhisi lahaa cisbitaalka magaaladaasi. hadda bilowga maraysaa naqshadeedii wax inoo soo dhow yihiin waxa ku bixi doona waantii maartay dadka ay u istaagaan fududaan doonta insha Allah. waxaan leenahay laga soo qayb qaato wixii aan noo soo dhiibteen sidii hore loo sheegay. amaanadaas waa gudanaynaa isbitaalka iskale. hawlaha gobolka fara badan yihiin laakiin waxa anaga wakiil ka nahay waa isbitaalkan iyo dhismihiisa iyo dayactirkiisa iyo warqabkiisa ayadana ku baxaysa insha Allah. wakiilka jaaliyadda Finland iyo dalka Uganda ayaa sheegay in lacagtaasi ay ku wareejiyeen guddiga dib u dhiska cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
deeqdan lacagta soo gaadhay guddiga dib u dhiska cisbitaalka Galkacyo ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay soconayaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha la doonayo in dib u dayactir loogu sameeyo cisbitaalka magaalada Galkacyo iyadoo cisbitaalkaasi uu daboolo baahiyaha dhanka adeegyada caafimaadka bulshada ku nool gobolka Mudug iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Umar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe. Waddanka Uganda ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar ay ka qayb qaadanayeen saraakiil fara badan oo kuwa ciidanka oo ka kala yimid dalal dhowra oo Afrikaana oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Ciidamadaasi ayaa waxa ay baranayeen sida hadal ay isaga kaashan lahaayeen haddiiba waddan ka mid a qaaradda Afrika ay ku timaado dhibaato Afgambiyo kale ahi amaba laysku dayo in dowladda meesha laga saaro. Tababarkaasi ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Kampala Cabdi Fataax ayaa warbixinta noo soo diray. Dalka Uganda ayaa lagu tababaraa ciidamo u badan saraakiil ka kala socda waddamada Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Ciidamada tababarada u dhammaadeen iyo kuwa ay u socdaan ayaa ka mid noqon doona saraakiisha ciidamada waddamada laga soo qoray, iyagoo ciidamadan laga qaato badanaa ardayda jaamacadaha ka qalinjibiyey. Waddanka Uganda ayaa hore loogu tababari jiray ciidamada dableyda ah iyadoo tababaradaasi loo wareejiyey gudaha dalka Soomaaliya, laakiin sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ka hortaga argagixisada oo ay ka mid yihiin waddamada Bariga Afrika ay ku midoobeen ayaa tababaro gaara lagu siiyaa waddamada Uganda iyo qaar kaloo ka mid a waddamada Afrika. Tababarka ciidamada kala duwan ayaa waxaa ka qayb qaata waddamada ciidamadooda aadka u horumareen oo ay ka mid yihiin Yurub iyo Maraykanka, iyagoo tababarada ku siiya dhul u eeg dhulka ay ka howlgalayaan. Ciidamada tababarada la siiyey oo inta ugu badan loo diro waddanka Soomaaliya iyo bartamaha waddanka Afrika oo ay kula dagaalamaan mucaaradka ka soo horjeeda dalka Uganda. Saraakiisha tababarada loo soo xiray ayaa isugu jira boolis military, waxaana xiritaanka tababaradooda ka soo qayb galay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga ay waddamada ay ka socdaan ciidamada tababarada u dhammaadeen. Madaxweynaha dalka Uganda oo ka hadlayay xiritaanka tababarada ayaa sheegay in tababarada ay wada qaadanayaan ciidamada ka kala socda waddamada Afrika ay sahlayso in haddii dhib uu ka dhaco waddan ka mid a Afrika la isugu gurman karo, kadibna looga hortegi karo in dowladdaasi si fudud lagu burburiyo. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Bariga Afrika. Waa hagaag weli waxaa nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya studiaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah murashaxiisu soo taagay inuu madax ka noqdo maamulka cusub ee loo sameeyey gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo weliba murashax isaguna iminka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in mar kale uu baarlamaanka ka mid noqdo oo loo soo doorto. Warbixinahaasi iyo weliba qaar naga soo gaaray magaalada Hargeysa iyo Laascaanood ayaa inoo soo socda, balse marka hore aan eegne ururka ay leeyihiin duuliyayaasha diyaaradaha ee shirkadda Kenyan Airways ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen oo digniin ay ku bixiyeen inay samayn doonaan shaqo joojin kale muddo toddobaad kadib ah. Duuliyayaasha diyaaradaha Kenyan Airways ayaa waxa ay ka cabanayaan maamul xumo, waxa ay ku tilmaameen taasoo ka imanaysa bay yidhaahdeen maamulka haatan iyagu ka arrimiya shirkaddaasi. Ururkaasi ay leeyihiin duuliyayaasha shirkadda diyaaradaha Kenyan Airways ayaa waxa ay sheegeen inaanay haysanin kaabitaankii ay u baahnaayeen ee maamulka ay uga baahnaayeen, waxaana arrintani ay ka dambaysay markii dib u dhacyo fara badan ay ku yimaadeen
duulimaadyo ay lahayd shirkadda Kenyan Airways, taasoo ay ka niyad jabeen dadkii shirkaddaasi raaci jiray. Dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ayaa imika haysta shirkadda Kenyan Airways, waxaana ay sheegayaan duuliyayaashu in haddii tallaabo aan la qaadin xaaladda shirkaddaasi ay kasii dari doonto. Shirkaddaasi Kenyan Airways oo ay leedahay dowladda waddanka Kenya ayaa iyadu waxa ay ku eedaysay dib u dhacyadaasi iyo ciladaha haysta inay yihiin qaar ka dhashay xagga farsamada oo markaasi la salixi doono. Ururka duuliyayaashu ay leeyihiin ayaa sheegay in hore ay maamulku ugu ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinkaasi, laakiin waa sida ay tilmaameen dhibaatooyinkaasi ay weli halkoodii kasii socdaan. Waa hagaag bal imikana aan eegno dalka Mareykanka oo bishay nagu soo aadan ee Noofambar 8-deeda ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ee waddankaasi. Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa markan doorashooyinka waxay uga qayb qaadanayaan si ka badan sidii ay uga qayb qaateen doorashooyinkii hore, maadaama sanadba sanadka uu ka dambeeyo ay soo badanayaan tirada dadka Soomaalida ee qaadanaya dhalashada dalka Mareykanku. Wariyaha iyaga magaalada Minneapolis, Deeq Darajo, ayaa waxaa warbixintan uu ku eegayaa waxyaabaha Soomaalidu ay ka doonayaan xisaabta waaweyn ee ka qaybgalaysa doorashooyinka Mareykanka. iyadoo 28 casho ay ka harsan tahay doorashooyinka madaxtinimada Mareykanka ayaa waxaa dalka gelgelay kala aragti duwanaanshaha xadka dhaafay ee u dhexeeya musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada dalka Mareykanka. waxaa lumay isqadarintii iyo siyaasaddii ku dayashada mudneed ee lagu yaqaanay siyaasiinta ku hardamaysa kursiga laga dulhago dalka Mareykanka, waxayna xaaladu maraysaa in ay isgacanqaadi waayaan musharaxiinta u carareysa aqalka cad ee Mareykanka. doodo isxigay oo dad badani ay daawanayeen ayaa muujinaya kala fogaanshaha aan loo qeyrdayi karin ee u dhexeeya musharaxiinta ishaya, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo aadan uu jawiga kasii kululaado sida uu hadda yahay. ma wanaagsana in laga sii hordhaco waxa soo socda. waxayse su-aashu tahay maxay Soomaalidu ka macaashi kartaa afkaarta isdiidan ee u dhexeeya musharaxiinta tartamaysa? maxayse Soomaalidu danaynayaan oo ay ku kala dooranayaan siyaasadaha labada xisbi? waa kan Ilyas Xayuko oo ka mid ah Soomaalida degan gobolka Minnesota oo ka jawaabaya arrimahaasi. labada xisbi ee u tartamaya dalkan Mareykanka, xisbiga Republicanka iyo xisbiga Demokraatiga, warkooda waa cad yahay. xisbiga Republicanka wuxuu tusay Soomaalida, markaan asa Soomaali u hadlo, Islaam Naciib, ninka ay keensadeen maaragtay candidate-ku ah. xisbiga Demokraatiga waxa waaye Hillary Clinton, waxa waaye qof inta Soomaalida ay ku haminaysay sheegtay inay samaynayso haddii ahaaleed waxbarashada, haddii ahaaleed caafimaadka, haddii ahaaleed dhaqaalaha. dalkan Mareykanka Soomaalida degan waa khaasatan gobolkan Minnesota, guud ahaan dalka Mareykanka waa dad markay dhalashada qaataan registered vote ah oo codkooda aana la gaban oo bixiyo. waxaana laga rajaynayaa insha Allahu tacaala inay xisbiga Demokraatiga uu ku guuleysan doono sida cad. dhanka kale, Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Minnesota, marna u tartamay doorashooyinka aqalka sare ee sanadka oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa ka warbixiyey sida ay Soomaalida ugu diyaar garoobayaan doorashooyinkaasi. doorashadan way ka duwan tahay doorashadii hore ee dalka Mareykanka soo martay. waa markii ugu horreysay oo qof haweeni ah xisbiyada waaweyn ee dalka Mareykanka ay u doortaan wax la masaaraan inay noqoto musharaxa madaxweyne. waa haweeneyda Hillary Clinton oo xisbiga Demokraatiga ah, oo waa taariikhi runtii. sidoo kale waxaa isaguna dhinaca xisbiga Jamhuuriga ah nin horey aan siyaasadda ugu jirin oo ahaa ganacsade oo asaguna matalaya xisbiga Republicanka. marka waxaa moodaa runtii inay ka duwan tahay doorashooyinka hore aan aragnay, gaar ahaan haddaan u soo laabto dhinaca Soomaalida. Soomaalidu runtii aad ayay uga qaybgalaan doorashooyinka dalka Mareykanka. inta badan gobolada ay degan yihiin way ka muuqdaan siyaasadda, musharaxiin ayay ku leeyihiin oo runtii ka qaybgala doorashooyinkii hadda dhacay. marka waxaa la oran karaa sanadkan taariikh badan ayaa runtii qormaysa. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka degan qoomiyadaha dalka Mareykanka, marka waa laga maarmaan inay ka qaybgalaan doorashada oo ay caddeeyaan ajendahooda iyo mowqifkooda, sababtoo ah mustaqbalkooda meesha lagu arrinsanayo weeye,
waxay ka mid yihiin dadka deggan dalka Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka oo ka mid ah ummadaha la qabsaday siyaasadda sharciga ku dhisan ee dalka Mareykanka ayaa doonaya inay si foojigan uga qayb qaataan doorashooyinka lagu kala xulan doono shaqsiga sanadaha soo socda hoggaamin doona dalka Mareykanka. Maxamed Deeq Muuse Noor, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis. magaalada Hargeysana, wasiirka deegaanka ee Soomaaliland Shukri Xaaji Bandare ayaa hortagtay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Soomaaliland, waxaana ay ka hadashay qaar ka mid a caqabadaha hortaagan wasaaraddeeda, sida warbixintanu noogu soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali. wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Bandare oo maanta xog waran gaara ku siisay xarunta golaha guurtida ee Soomaaliland guddiga joogtada ee golahaasi ayaa ka warantay caqabadaha hortaagan ka wasaarad ahaan, waxaana sheegtay in caqabadaha ugu badan ee hortaagan ay yihiin deegaamaynta cusub, iyaduna colaad taagan keenaysa habeenyo maalin, deegaamayn cusub oo iyaduna joogto ah oo aad moodo anu ma garan karayo dee dalka intuu leegyahay iyo aad aragtay guddidu waa garanaysaa dulku intuu leegyahay, waddanku intuu leegyahay, deegaanka iyaduna cusub ee miqcid walba leedahay halkaasaan ayaan ana dhigtay busta dhigtay ana halkanaan go-o dhigtay ana halkanaan waxaan dhigtay ee la isku wada dilayaa ee daaqayna dhibaatadeeday leedahay. haddaynu markaa dee u kala xadaynayno inu dadka leenahay reer hebel oo halkaa reer hebel ha u dhaafina oo marku roobku da-oo uma soo gudbi kartaan oo aynu khayd u wada dhigayno dowladda u taallaa iyo mas-uuliyiinteenoo dhan inaynu khayd u kala dhigno halkaa la sheeganayo halkaa ha ka soo gudbino haduu halkaa hirku kalalacaad iyo xoolaha gumam bixi kartaa imika taasun baa hadhay. taasina waxay imika u baahan tahay iyaduna waa mid joogto ah in wax laga qabto guurtidu weliba kow ay ka tahay inay wax nagala qabato deegaamayntaas soconaysa aan meel xad lahayn meel ay ku istaagto aan lahayn ee cariish kale ee buul kale ee makhaayadda ordaysa leh ee dhuxushu daba taagan tahay taana waxaanu waa caqabad iyaduna taagan. sidoo kale waxay ka warantay Marwo Shukri Xaaji Bandare qorshayaasha ku talagala ee wasaaradda u qorshaysan. waxaa noo qorshaysan in dhuxushaasi loo helo wixii bedelayay oo hagaagsan oo jaban oo dadku iibsana karayaan dhirtuna inoogu badbaadayso tana inoogu dambaysay imaka oo ah shooladii u dambeysay shooladaasi imika timi oo ugu dambeysay adigu waxaa som gas iyo unit gas iyo qolooyinkaasi waa gas waxa ay keenaan oo maaragtay dee dad gaar intii tahlaysa iibsan karayso waxa ku xigta hadduu alla ku roon yahay tfensyada aynu ku shuban jiraa gaastii oo iyadana shooladihii kale maaragtay dad badani keeneen waxa ku xigaa imika kuwan oo jikadaa yare ee imika timi oo imika la keenay oo iyaguna imika aanu cashuur dhaafkii ugu horreeyay hadda usii daynay hadda containerkaasi 14 containera ay daba socdaan oo iyadana aanu u keenay garanwaaga dhuxusha garanwaaga waxaa lagaga cawdaa wuu basaa oo markiiba dhuxushaasi way bastaa laakiin tan oo kale imika waxa weeye imika dhowr xabadood oo garanwaaga aad halkaa ku rido halkana wuxuu ku leeyahay kayd kulaylkii kaydinaya halkana waxa weeyaan marba sidii loogu furaayay ee dabka u shidmaayay waxyaabaha ama garow ha ahaado ama maraq ha ahaado wixii waqtiga dheer u baahnaa inay ku karsamaan ayaa haddii aan la yidhaahdo kana loo keen. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa. wararka ka imanaya magaalada Laascaanoodna waxay sheegayaan in xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay oo magaaladaasi ku taalla ay soo kordhisay adeegyo cusub oo xagga caafimaadka. adeegyadaasi waxay yihiin waxay noo haya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Cabdinuur. howlwadeennada isbitaalka Nugaal Doctors ayaa sheegay inay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool soo gaarsiiyeen markii ugu horreysay adeegyo caafimaad oo la xidhiira dhanka qalliinka, waxaana qalliinadaas oo noocyo kala duwana fulin doona dhakhtar u dhashay dalka Usbekistan kaas oo lagu magacaabo Dr. Tahir Sidko, waxaana qalliinadan uu dhakhtarkan fulinayo ka mid a qalliinada dhaawacyada degdega ah, kan maqaarka, iyo sidoo kale qalliinada guud. waxaana xusid mudan in qalliinka maqaarku uu yahay mid ka cusub guud ahaan gobolka Sool, kaasoo howlwadeennada xarumaha Manhal iyo Nugaal Doctors ay ku sheegeen inuu yahay mid ka cusub guud ahaanba gobolka Sool. dhakhtarka qalliinadan fulinaya ayaa sharaxay qalliinadan iyo takhasuskiisa gaarka. I am prefer operations for plastic surgery. In Somalia now, for these days, is absent plastic surgery. I am only one here. I wanted coming much more patients for any
any patients who need plastic surgery. جيستيسا فارح محمد ورسل وكمد مسؤولين تسبيتلك منها اللي حرنت عافمات كي نقول لكترس بلاصة أي شعب كصومالية يكن جبل كصور جوب شرعي قال لنا ذاك الدوان يا كان المجرد الله سبحانه وتعالى قال لك مغارك أما إسقر حنتا وحكم إذا قال لي ماذا وسمي وده خسمي تذكى قاموا أي إسقر دقيهين أو فرح الله كلا فريو أما هل كان نقطة أما جرب كان نقطة أما لوجه نقطة dadka gubtay ama bahalku cunay ee jirkoodu cadfar ka leeyahay dadka wax wajiga ga yaalaan oo maartay wax dheeraad ah wajiga ku leh ama dakhra ha noqdeen ama buurayn ha noqdeen ama oo la rabo inuu wajigiisa ka qorxiyo waxaas ama jirkiisa meel kamida een qalimada faraha badan oo een ah maqaarka ayuu aad u yaqaanaa specialist gaar ku yahay qalimada kale guud ee cudurada guud qalinkoodana uu sameynayaa oo sida babasiirta ee xameetida thyroidka qumanka buroyinka qalimadaas caadiga ah uu sameeyay laakiin kuwa gaarka ah Soomaalida laga helin waxa weeye in qalimada maqaarka marka waxaan u sheegnaa Soomaalida guud ahaan Soomaali oo dhan qofkii maqaarkiisa wax ka siihiin ama raba inuu maqaarkiisa qurxiyo ka bedelo oo ah qurxin aan ahayn qurxin de ah caafimaad marka hadlayna qurxin caafimaad marka hadlayna dhaqtarku wuu iman kara xididada haday noqoto ama dad qof dhaawac galay oo dadna maqaarkiisa wax ka soo noqdeen sidoo doonta ha noqoto maanta qaliinka ugu horeeyay wuxuu qabanayaa ilmo yar oo farahiisu saas ugu dhagan yihiin ayuu kala furayaa qofkaas ama ku dhasho ama dhaawac keeno oo hagaajinaya insha Allah ta'ala marka waxaan u sheegnaa wada Soomaaliyeed ama ha joogto Waqooyi ama Koonfur ama Bari ama Goobada Dhexe dhaqtarkaas wuxuu diyaar ku yahay magaalada Laascaanood ee qaybta isbitaalka la yiraahdo Nugaal Doctors Maxamed Ismaan Cabdinoor TV Caalamiga Universal Laascaanood magaalada Jowharna salaasadii maanta ahayd waxa ka dhacday munaasabad mid ka mid ah murashixiinta u taagan inuu madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee Hirshabeelle uu ku soo bandhigay siyaasadiisa murashaxaasi waxa weeye Maxamed Cabdi Waare waxana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye munaasabadani waa ahayd mid seer saraalo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen waxgarad siyaasiyiin haween dhalinyaro xildhibaanada cusub ee maamulka Hirshabeelle State fanaaniin barbaarta gaashaaman iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa uu musharax madaxweyne yahay kaga dhawaaqay Maxamed Cabdi Waare oo ah siyaasi caan ah oo ka soo jeeda Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan ugu horeyn barbaarta gaashaaman iyo kooxaha fanka ayaa soo bandhigay heeso iyo shiribyo ay ku taageerayaan musharax Waare sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabada ka soo qayb galay ayaa iyana munaasabada ka hadlay madaxweyne maxamed cabdi waare waa ciwaanka xumaayo ee waxa jira qoraalada waxa jira hawl jadiid hawl waxa anagu waxaan dooranay nin oo ilaahay u yahay oo dariiqa aan dooranay marka nimanka qoraalka wato dunyada muslimiin dunyada muslimiin waxaana ka hiiraan shabeel hadhay anagaa xor u ah anagaa wax xero samaysan karno laakiin adduunyada yaynoo keenay hebel haddii soo bixi waayo mayna rabnay inaan dhihin marka waan soo dhawaynaynaa waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawaaw shacabkan waa shacabkaadu rabta inaad madowe madaxweyne u noqoto maxamed cabdiwaare markii ma sheegay maxaa soo baxay waxaa soo baxayo soomaali oo waa muwaadin aqoonaha kamida aqoonyahanada soomaalidu waa musharaxyahana waa soo dhaweynaynaa waa baran yihiin hadbana ninkii alla waxfay ku guulaystaa lala shaqaynaa ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax madaxweyne ee maamulka loo dhisayo Hirshabeelle State ballanqaadyana sameeyey in haddii la doorto inuu wax badan ka qaban doono labadani gobol ayaan go'aansaday inaan idinkala qayb galo xafladdan idiina soo gudbiyay musharaxnimadeyda waxaan halkan idinka cadeynayaa inaan ahay musharax maamulka labada gobol loo dhisaayo oo loo dhisay oo u higalay sida la idii sheegay oo ay idii sheegeen duubab iyo nabadoonno iga horreeyey musharaxiin kale ayaa jira
أني هذا الدورتان وحرب سدح الرموز إنا وحققت كو إلا سوعي شرعي يوكل الدنبينتا إن الدليل شقيسو إن السفر كرو إن وحيدتك الدباتة دحيا المحكمة الوكرة بحي كرو هوينكو رقوا يكبديه نلت كو هسا هاتي مامول كان نورد اسمي هذا أني الدورتان وحن بلان قادة يا هوينكو الدور كودي إنه كاقاتان gobolada kale iyo maamulada kale tane ay ka masayraan oo ay na soo fiiriyaan oo ay dhaar soo wixiyeen dhigtoonii taasa ka balqaala Ismaaciil Abdulla Sabriye Universal TV Jawar waagaag magaalada Cadaadana waxa haatan ku sugan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in marka loo soo doorto inuu ka mid noqdo baarlamaanka cusub ee loo sameeyay dalka Soomaaliya xildhibaankaasi waxa weeye Axmed Ducaale Xaaf waxaana warbixintiisa ino haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan xildhibaan Axmed Ducaale Geel Xaaf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado waxaana xildhibaanka garoonka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawlad goboleedka Galmudug odayaal waxgarad siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada xildhibaan Axmed Ducaale Geel Xaaf oo haatan musharax xildhibaan federaal ah warbaahintan kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inuu wax badan soo qabtay muddada uu ku soo jiray siyaasadda isla markaana uu diyaar u yahay inuu halkiisa ka sii wado waxqabadka dalka iyo dadka maanta waa nimid alxamdulillaah waxaa soo kululaaday loobinkii marka waa ku qasbanahay inaan nimaanno Cadaado insha allahu tacaala waxaan rajo fiican ayaan qabnaa khayr ayay noqonaysaa Cadaado waxaan rajaynayaa inay noqoto meeshii mustaqbalka aada loo xusuusan lahaa haddaan guulaysanana khayr iyo barako iyo wax badan bay heli doontaa waana dadaalaynaa dalkana waa dhisaynaa waana maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ayaan u muujin doonaa insha allah horumarin iyo barwaaqo iyo bashbash Cadaado soo dhaweyn fiican bay noo samaysay annagana waxaan rajaynayaa ilaahay idankii inay aada u horumarto meelo badan oo hadda jira inay ka hormartaa rajaynayna ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ma bishaan bisheeda in Galmudug ay ku istareexdo jidad iyo dekad iyo wax walba dhinaca kale xildhibaan Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa sheegay in maamulada Galmudug iyo Puntland looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo maadaama ay lama huraan tahay in nabad lagu soo dabaalo xarunta gobolka Mudug waxaan ku baaqaynaa oo kale nabad baan leenahay dhibaatada Gaalkacyo ka jirta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay colaadda Ilaahay laga joojiyo dadka oo dhan Ilaahay inuu maskaxda usoo dejiyo inuu caqligii usoo dejiyo in dadka ku fakaraya dhibaatada waxaan leenahay dhibaatada joojiya dhib looma baxa dagaal iyo dhibaato wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka dagaalka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh Maxamed Maxamuud Aw Aadan TV-ga caalamiga Universal Cadaado shirkadda weyn ee dhinaca farsamada casriga ah ee laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya Samsung ayaa sheegtay inay joojinayso gabi ahaanba in ay sameeyso telefoonada nooca loo yaqaan Galaxy Note 7 telefoonadaasi ayaa sidii baryahanba la sheegay ciladoodii ay joogsan weyday baytarigooduna waxa la sheegayaa inuu keenayo dab ka kaca mobile-ka la fahantiisa shirkadda Samsung ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay in ay sameeyso telefoonada noocaasi ah waxaana la sheegayaa in dadkii hore looga iibiyay imika in loo bedeli doono oo telefoon kale la siin doono sida shirkaddu ay sheegtay amaba lacagtoodiiba loo celin doono waa hagaag ugu dambeyntiina bal hadda waxaad ka warantaa qof inta xabsi dheer lagu xukumay oo sanado fara badana dabadeedna dembiga uu galayna dabcan uu yahay dembi aad iyo aad u weyn halkii laga ciqaabi lahaa noloshooda kale ku nool
haddii aad isweydiinayso hudheelka allayaabkii halka uu ku yaallo, horta hudheel maaha, ee waa xabsi ku yaalla magaalada la yidhaahdo Tacumbu oo waddanka Paraguay ee Latin America ka tirsan. Halkaa waxaa ku xidhan nin aad iyo aad caan ugu aha inuu ka ganacsado maandooriyayaasha oo u dhashay waddanka Brazil. Ninkaasi ayaa waxaa lagu qabtay waddanka Paraguay isagoo lacago kala wareejinaya, lacagahaasoo dabcan uu ka helay maandooriyayaasha. Dabadeedna xabsi dheer baa ninkaa lagu xukumay oo ilaa 9 sannadood ah. Ninkaasi lacagtii haddaba maandooriyayaasha uu ka helay buu isticmaalay, oo sida la sheegayo wasiiradii cadaaladda ee kala dambeeyey iyo agaasimayaashii xabsiga iyo ilaaladii xabsiga waxoo dhan buu laaluush ku tahay. Dabadeedna waxaa u suurto gashay ninkaasi inuu ku noolaado nolol aanti xabsiga ahayn, ee la odhan karo waa kuwa ka jira hudheelada aad iyo aadka weliba u sareeya. Ninkaasi 3 qol buu kaga nooliyay xabsigaasi. 3 qol waxa uu weheliyay sida arkayseen, waxa uu leeyahay library buugaagtu ay u yaallaan oo waxa uu ka akhristo. Qol lagu shiro ayuu leeyahay, laakiin cidda uu la shirayo warbixintu may sheegin. Waxaan u malaynayaa waa marka mala ilaalada xabsiga qudhoodu ay soo booqdaan ama saraakiisha kaleba. Television weyn oo uu daawada halkaa ugu yaalla, talaagad baa u taalla, sariir 2 nafar qaadaa u taalla. Arrinta haddaba aniga aad iyo aad kayga yaabisay waxa weeye in dabaaq gooniya ama cook ninkaasi uu soo shaqaaleeyo weliba mushahar uu siiyo. Waxaa la sheegay oo kale waxyaabaha uu ku madadaasho in gitaar uu ka mid yahay oo kaasna uu garaacdo. Ninkaasi waxaa la yaaliya wixii qalab loo baahnaa qof bini'aadami inuu ku raaxaysto. Dhowr kubadood buu haystaaba la yidhaho kubadda cagta oo iyagana uu ku ciyaaro. Haddaba sida lagu ogaaday arrintan ayaa waxa ay tahay, markii hore dabcan looguma talagelin dayn la ogaaday, laakiin bam baa laga dhexlay jeelka. Bamkii waa deedna la isweydiiyaale, deedna waxa la qololkoo dhaha la baadho. Dabadeedna qoliyo kormeer oo dabadaha ka yimi baa qololkii baadhay. Kadib markii la ogaaday in bamka loogu talagalay in gidaarka xabsiga inta lagu dhufto, deedna maxaabiistu ay halkaa cidhibta ku dhuftaan. Dabadeedna waxaa loo galay ninkan oo 3 qol marba mid kale bedelaya, oo city roomkiisa iyo qolkii hurdada iyo kii cuntada iyo alaabada aan idiin soo sheegay oo dhan haystaa. Waxaa laga yaabaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin qof oo adduunyada ku noolay hadday helayaan halkaasoo kale in qaarkood ay iskaba geli lahaayeen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen televishonka Universal ee uu Cabdisalaan Hereri iyo asxaabtiisoo idinku dhaafayeen. Taasiyo nabadgelyo.